qolaftiisa unba adduunyada taalla mooye muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Abu Rayxaana radiallahu canhu ghazwad buu ka soo noqday zamankaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa mid unba la filayay inuu la soo noqonaayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa ilaahay nabad soo celiyay isagoo nabad qaba, leanna mar alle markuu salaadii cishaa'i u tukaday buu gurigiisii tegey. Haweeneydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi in yar laba rakaca tukada ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyat sunnihii salaata alcishaa ha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masiidbay ku tukadaan, faraa'idana masaajidiibaa ku tukanaa. salaadu addoonku tukada buu nebigu yidhi, salaada ugu fadli badan waa salaada uu qofku gurigiisa ku tukanaayo ilaa faradka mooyaane. ma thabata can nabiyi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayay, ama ummaddu wax baraayay, ama nasiixu ummadda u jeedinayay, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayay, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida masgiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayay, ama sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyay inuu gurigiisa la duran jiray salaada sunnaha. caadadaaba saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakada salaada iyo naxariista salaada ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna ugu ag barbaaro hooye iyo aabbe cibaadaysanayo diin leh, ayaa nebigu noogu jidayay salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado, salaada ugu fadli badan waa salaada qofku uu gurigiisa ku tukanayo ilaa faraa'ida mooyaane. Abu Rayxaana salaadii buu gurigu la yimiday, haweeneydiisibaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi ii kaadi haan sunnaystay. laba rakac uu tukaday, siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay muadinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajrki, xaya cala salaa xaya cala alfalaax xaya cala salaa xaya cala alfalaax. sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. markaasay sugtay ku tidhi ya Aba Rayxaana, ghazawta ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay, safarna waad ka timiday adoo nabad qabana, ilaahay waa nuukaa soo celiyey, aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisan kugu sugaayey, adiguna salaad unbaad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn bay ku tidhi. markaasuu ku yidhi xalay toole, hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd xaq waad ugu yeelan lahayd buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan buu ka yidhi. maxaa iga kaa mashquuliyey? wuxuu yidhi xuuro lacaynta iyo naciimta ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi. billaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war tobankii daqiiqo eed salaada aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta.